maryaha ayada dekedaha Somaliland Sayid Xasan Cabdullaahi oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera ayaa waxa uu dhanbaal hambalyaha u diray guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan Somaliland. Munaasibadda 12-sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii qaranka Somaliland ee 18 May ee fuuday nagu soo haysa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, gudaha iyo dibadda. Munaasibadda 12-sanad guurada ka soo wareegtay goonistaagii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalin qaali ah ummadda Somaliland ku qaali ah. Waxaan hambalyo u dirayaa kale dhammaan shaqaalaweynaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan ku boorinayaa dhammaan in laga qayb qaato maalinta weyn ee qarankani leeyahay. Waxaa kale oo aan halkan uga dirayaa fariin dhammaan ummadda reer Somaliland, nin kastaana halka uu joogo, inuu ammaanka, feejignaanta, nidaamka ay ku dadaalaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaan ummadda Somaliland inuu sanadkaas sanadkiisa ku gaadhsiiyo horumar, bashbash, barwaaqo iyo guul. Wassalaamu calaykum. Xamse Axmed Ciid, wararka codka bariga Afrika, Berbera.